أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada ee aan sida media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe sar kombeelka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa duurnimada jumcaha xodob xasaasi ah noo socda fadlan la joog xog xasaasi ah wakiilada beesha caalamka u digay qorqor cali gudlaab iyo lafta garan isla markaasina hanjabaad culus miiska u dul saaray kadib markii ay wada kulmeen wakiilada beesha caalamka AC 6 plus ayaa uga digay madaxda Hirshabeelle galmudugii koofur galbeed inay ka tagaan magaalada Muqdisho kadib markii ay shir gaar ahi kula yeesheen xarunta qaramada midoob ee xalane sida aan xogta ku helnay shirkaasi ayaa looga wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa fashilkii ku yimid wada hadalladii looga gogol xaarayay shir weynaha wada tashiga ee ku soo burburay afisione ilaa ku dhaw shirkaasi ayaa warbaahintu xaqiijin madaxweynayaasha galmudugii Hirshabeelle koofur galbeed ay fashilkii ku yimaadeen shirka ku eedeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland ayagoo la saftay farmaajo iyagoo wakiilada beesha caalamka ka codsaday in la fasaxo si dib ay ugu laabtaan deegaanadoodii maadaama in muddo ay xamar joogan laakiin beesha caalamka ayaa ka diiday wararku waxay intaas ku darayaan in xubnaha beesha caalamka ay ka diideen madaxda saddexdaas maamul goboleed dalabkooda ahaa in la fasaxo waxaana lagu wargeliyay inaysan ka tagi karin Muqdisho isla markaasina garabkii shirka ka baxa loo aqoonsan doono qaswade doorasho diid ahay gurnada la siiyana laga jaran doono wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynayaasha iyo Puntland asaate wararkayna xiga ayaa ku soo tamin doona shirkiiteenada afisiyona ugu socday madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada ayaa dorraad ku soo gabagaboobay ama ku soo burburay teenada afisiyona waxaana xukuumadda shaacaysay in Jubbaland iyo Puntland ay shirka fashiliyeen isla markaasina ay diideen wax kasta oo xal ahay hase yeeshee war saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Jubbaland iyo Puntland waxay ku eedeeyeen in aysan ka warqabin shir fashilmay balse keliya ay ka warhayeen in madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo maalmo aan la cayimin isla markaasina la isugu soo laabto markii aan hoogeyna imaanay ayaan ka war helnay dubbe oo dhawaaqaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay sidoo kale cadeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirka halka loogu raadinayo khilaafka doorashada ila ku dhow shirka dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedada daabacsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay culays ku saartay madaxda saddexda maamul goboleed in aysan shirka ka bixin ama magaalada Muqdisho ka bixin maadaama ay markasta u hoggaansamaan go'aanka uu qaato madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxaa haatan bilowday dadaallo ay wado beesha caalamka oo lagu doonayo in shirarka hoggaamiyaasha Soomaaliya ay sii socdaan ilaa xal looga gaarayo khilaafka doorashada dalka labada dhinac ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedida Puntland iyo Jubbaland khilaafka dhanba uu dhex yaalla ayaa hadda midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu fashiliyay shirkii wada hadallada afisiyoone ka socday hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dhareegsan in shirkaasi uu seentada kaga istaagan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo saddex maamul goboleedna uu jeebka ku haysto guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu ka dhaxadlayo dubbane oo soo qaylinayo isla markaasina warkii loo soo dhiibaa amaba war mar hore la duubay soo faafinaya asiga oonan u fiirsanin waxyaabaha loo dhiibayo maadaama uusan awood u lahayn inuu waxyaabahaas ka diido farmaajo dhinaca kale maxaa ka soo baxay kulan wakiilada beesha caalamka ay la qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la kulmay wakiilada beesha caalamka iyagoo ka wada hadlay shirkii ka socday afisiyoone ee soo burburay marxaladihii uu soo maray iyo heerka uu iminka maraya burburka kadib dani iyo madoobe ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka inay ogeyn shir fashilmay iyagoo meesha ka saaray wararka sheegaya shuruudaha cusub ee dawladdu sheegtay inay shirkii ku xireen waxaa sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay Xuseen in weli taagan yihiin aragtidoodii hore ee shirka bilowgiisa waxaana ay madaxweyne waqtigiisa dhamaaday farmaajo ku eedeeyeen in uusan doorasho rabin oo uu doonayo inuu dalka keligiis sii joogo qalalaasa geliyo wakiilada beesha caalamka AC plus 6 ayaa sheegay inay dhinaca kale ee dawladda federaalka la kulmayaan iyagoo marka ay ururiyaan fikradaha dhinacyada kala duwan la wadaagi doonaan beesha caalamka ayaa aad ugu walaacsan natiijo la'aanta shirkii afisiyoone waxaana laga sugayaa in saacadaha soo socda ay war saxaafadeed soo saaraan isla markaasina ay ku baaqaan in mar kale la kulmo xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii uu fashilmay isla markaasina uu ka socon waayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland hase ahaatee Puntland iyo Jubbaland oo weerar celis ku qaaday runtana u sheegay in farmaajo ay ka soco waayso wax kasta beesha caalamka ayaa ku wareersan isfahim waagaan ka taagan madaxda Soomaalida fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية مشرحي حلك كلاوريغي لها مدحوينة وقت يسد ماذي اي فرماجو او سيحن اسو عنان تيس لمركاسين الدمع يساقر عن بنان كسو ديجي فرماجو دوني انو حق ملتريكو قبصادو دل كسو ماليا اسلمركاسين اتوبيا الاتريا كله الشيء حسوق الصومالية مشرح مدحوين أبشر آذن فيرو أي شركي أفسيون كنت المامي شر دنتيئون السبب أها مدحوينها وقتي سد ماذي فرماجو مشرح أبشر فيرو أي هري الشيقي إن أو فرماجو دل أفكم بكو هيستو وحي كدن بي يسيدي دفاي براي لابكوني كوي لباتنك هذا لذا أو يري مشرح أبشر فيرو وحاكم دها وحان جبين يا آموسنان تيدا كدب لح بلود أو كلا أو أي إدلاتي وحان عداتي إن هشيسكي مقدشة لغا صوب الله وطوان يتطبط سبتمبر او نقود ميت لنتي إسلاماركاسين اكبي أهم بالآسي صوماليا وليقد لهيسان مايو وحان كعودسان يا بلشد عالمك إن اي تحقليان سامين تحسلوني الدرد ايو فشل كفرماج ايو دولة ديسا اي كو ييلة تيداد كينا مددي افرتي سانو اهيد اي مدحوينها اوكو اها دالكا وحو كودنا ماذي سيدي دي فبرايو دستور كينا صوماليا يا قرية افر سانا انو مدحوينها سي جوغو فرماجو سيدي دي فبرايا وحي كدن بيجي وح شرعية دا اما هايستو انو فيلا صوماليا سيدح جوغو وي اذاك تهي ان لفهمو سيدا نين بلا امر اهي او اسوغو دا ييو انو تلمامو هنانك دورو شادو وقتiga aan kulminayno loolanka awoodeed wuxuu qarankeena ugu luminaya sanado hormar fursad iyo tan ugu muhiimsan oo ah nabada waxaan cabaareynayaa istaraatiijiyadii lagu shaqaaleeyay in militaryga shisheeye loo adeegsado dadkeena iyadoo la adeegsanayo dhaqdhaqaaqa xoogaga u dhaxeeya Eritrea iyo Ethiopia iyadoo la abuurayo isbahaysi dhiirigeliya isku dhaca u dhaxeeya qabaailkayga kala duwan uma ogolaan doono farmaajo inuu adeegsado rasaasta ka socota codaynta dadkeena ayuu yiri musharax Abshir Feero isla markaasina ah nin u cadcad inuu doorashada ku guuleysto ama kaga guuleysto farmaajo lix bilood ayaa aad u dheer waxaan dadkayga kula dardaarmayaa inay dulqaad muujiyaan ogaada inaad leedihiin hoggaamiyaal sharci ah oo dhankaaga u qaadaya tallaabada saxda ah ee ay Soomaaliya u qaadayso waxaan ka codsanayaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in laga feejignaado xasilooni darada ay saddex geysoodka ahi ee farmaajo Abiy Ahmed iyo Afwarki ay ka geysanayaan gobolka Abshir Feero waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u cadcad xilka madaxtinimada dalka isla markaasina taageero badan ku leh xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee musharaxani ayaa runta u sheegay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee farmaajo musharaxani ayaa in muddo ahi ka aamusnaa waxyaabaha uu qasayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo laakiin iminka hadda wixii ka dambeeyo uma dulqaadan doono musharax Abshir Feero dhaqamada guracan ee uu ku doonayo farmaajo in dalka iyo dadka uu ku boobo dhinaca kale xildhibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ciidamada soo qaban rabaan faroole ay joogaan deegaanada Burtinle xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka tobanaad ee muddixileedkiisa dhammaaday ayaa si xun u weeraray senator Cabdiraxmaan Faroole oo eedeymo u jeediya farmaajo iyo maamulada daabacsan faroole ayaa dhowaan dhaleeceeyay saddexda maamul goboleed ee daabacsan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday kuwaasi oo ku tilmaamay mas-uuliyiin dhulkooda intiisa badan la haysto islamarkaasina ka tirsan muqdisho ciidan iyo dhaqaale intaba haysan xildhibaan Jeeso oo hadalka senator si kulul uga jawaabay ayaa waxa uu ugu hanjabay in la soo qaban doono haddii uu ku sii taagnaado waxa uu ku sheegay dowlad naceebka laba ayay mid tahay inaad la low tahay oo da'aa tahay inaad dowlad naceeb ku joogtid ayuu yiri ciidamada dowladda Burtinle ayay soo marayaan waana laga soo qabanayaa meesha aad joogtid waxa uu yiri ilaahay ka cabsa faroole senator ayaa tahay haddii xildhibaan budlaan aad tahay kuuma jawaabeen ee run haddaa sheegayso budlaan madaxweyne uga dhig Cabdirasaaq Jurile si kastaba ha ahaatee senator faroole ayaa horey u sheegay in saddexda maamul goboleed qoor-qoor guud laabeen lafta garan ay jaabka ugu jiraan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina deegaanadooda inta badan ay haystaan Al-Shabaab wax qarashaad ahni ma haystaan waxayna ka tirsan yihiin Muqdisho maadaama ay joogaan Muqdisho aysan awood u lahayn inay madaxweynaha ka soo horjeestaan si kastaba ha ahaatee Amiin Jeeso oo ka cabsanaya inuusan mar kale soo laaban ayaa baraha bulshada iyo TV-yada ka difaaco madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid